laba qodob oo yar yar baan ku gabagabeynaya oo aniga xusay qodobka koobaad ummada muslimke Soomaaliyeed dhalinyaradeedii xuqaasheedii culumadeedii indhargaradkeedii aad iyo aad ii garab istaagtay aflagaadadii xamar ka soo yeedhay baan aad ugu mahadnaqaya ma laa yashkuru innaasa laa yashkuru illaah inaan si baan isu difaaco anugu aan faagtaan rabay laakiin waad igaga filaateen khayr allah idin siiyo inta fadhida iyo inta maqanba waxaa muslim lagu yahay in la isu xiiliyo xilliga heela la kala mudan yahay marka bulshada hadday fadhiday inta maqanba hadalkii uu gaari doono waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo sida aad ii difaacdeen haddaan khaldamana ii qabta sidaad ii difaacdeen haddaan anugu khaldamana ii qabta nin walbo lagu xadgudbana sidaad ii difaacdeen u difaaca ummaddu intaasoo kale haddii laga helo wax badan baa inuu hagaagi lahaa taasi marka waa mahadnaq iyo inaan dhaho allah idin barakeeyo una duceeyo dadkii cirdagayga lagu xadgudbay ii garab istaagee si wanaagsan bulshada intii qaybeeda kala duwan rag iyo dumarba sagiir iyo kabiir caalim iyo caamaba waad mahadsantihiin nin baa laga sheegay nimaan ciilay baa ixaaya nimanka waxaa muuqanaysa inaan ciilay laakiin anuu ma qasdin intaasaan ku dhaafahaya wixii kale idinkaa qaatay qodobka labaad ee ii raaca hawsha ka soo korodhay musabbixi iyo dhulbahaanti anu wax ma qarshee marka shinkeedu gaadho diiniyan baan oga hadli doonaa